gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa xilka u kala wareejiyay iskuduwihii hore wasaaradda horumarinta biyaha iyo iskuduwaha cusub. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay iskuduwihii hore Cali Maxamed Cajab oo ka warbixiyay wixii uu qabsamay intii uu xilka hayay. Waana soo dhaweynayaa beddelkan laygu sameeyey, waana ku faraxsana. Haddii waxna lagu wareejiyey siday ahaayeen iyo maanta siday yihiin, waxaan filayaa labadaa sano iyo barka inaanu qabanay qorshe hawleed lagu qaban lahaa 10 sano ama wax ka badan. Maalintii aan la wareegayay xilka waxaan la wareegay shan xafiis iyo wax qalab oo qalabka shaqaynaya uu yaalay qalab, laakiinse kombuyuutarada halkaa yaalay jaam baa galay. Waxaan ma malaynaysay markii aan u yeednay qoladii IT-ga in aan 3 sano laguma shaqayn. Abaartii baa tini gaari aan lagu rajay gaariguna garas ku yaal. Magaalada Burco markaan la wareegay 4 ceel oo mid walba dhinyarsi ayaa u baahan lahaa in laga bedelo mashiinka, oo u baahnaa in laga bedelo beedarka, oo u baahnaa in laga bedelo bamka. Waxaanu qodnay 12 ceel oo ay dowladda kulmiye qoday. Waxaanu qodnay ceel xume, waxaanu qodnay qabri hulul, waxaanu qodnay qoyta, waxaanu qodnay xaaxiyo aan lagu guulaysan, waxaanu qodnay cali ciise, waxaa la qoday balidiiga u baahnay dib loogu noqdo anawshiisi dhammaan, waxaa la qoday dhogoshi, waxaa la qoday ceedal, waxaa la qoday xaarara, waxaa la qoday madanda, waxaa la qoday qabri hulul. Intaasoo ceel baa wax allaale oo ka dhimana ma jirto. Beerka ku jiraana waa cusub yahay, mashiinka yaallaana waa cusub yahay. Sidoo kale iskuduwaha cusub ee xilka la wareegay Rashiid Faarax ayaa isna dhankiisa ballan qaadiyo xilkan cusub ee uu la wareegay. Aad baan maanta ugu faraxsanahay hawshan halkan kale, waxaanan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa inadeerkay iskuduwihii hore Cali. Waxaanan runtii ballan qaadayaa in aan halkaa ka sii hormariyo moojaan inaanay uga dhicin. Geesta kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka warbixiyey waxqabadkii iskuduwihii hore intii uu xilka hayay. Udi goobjooga wanaagga inaanu runtii markhaati ka noqono xil wareejinta. Marka hore waan ducaynayaa ilaahay xilka waa suro marka uu fududeeyo. Iskuduwihii hore waxaan uga baraynaa maaragtay inuu ilaahay maaragtay meel ka wanaagsan meesha siiyo. Xafladdan xil wareejinta iskuduwihii hore waxqabadka badan uu ka dhawaajiyey, waan ku bayreynaa iskuduwaha cusub ee Rashiidna waxaan leenahay, waan in hawshii ku cusub waxaan leenahay ilaahay ku garab galo. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi xilka labada iskuduwa u kala wareejiyay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Iskuduwaha cusub ee xilka la wareegana u soo jeediyey hadalla ducaa iyo dardaarana, waxaana ka mid ah hadalladiisi sidatan: maanta waxaynu halkan si rasmi ah xilka ugu kala wareejinaynaa muhii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay xilkan. Marka hore waxaan uga mahadnaqaynaa iskuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha. Muddadii aan soo wada shaqaynaynay, waxqabadkii intii uu joogay wasaaradda uu qabtay oo runtii halkana looga markhaati furay, aan garayaa inta halka joogay inaanay dayla dhaambiyun, aanay gobolka ka iman mooyinkiisa kala duwan. Xarunta gobolka ee Burco lafteeda oo ammaanteeda ay leeyihiin wasaaradda, waxaan leenahay iskuduwe oo kusii maca salaameynaynaa. Iskuduwaha cusub hore waa soo dhaweynaynaa, waa ugu ducaynaynaa in xilkaa ilaahay uu ku aaso. Waana la dardaarmaynaa, waxaan kula dardaarmaynaa halkaa maanta ay taagan tahay iskuduwaha hore uu kugu wareejiyey inaad hore uga sii qaado mooyaane, inaanay maaragtay hoosdhac aanay kugu imanin, oo waxa weeyaan ilaa aynu ka gaadhayno in dee qof kasta oo gobolkeenna ahi biyo ku filan u helo. Maxamed Cabdi, Badcast 24 TV, magaalada Burco.